بسم الله الرحمن الرحيم dadka soomaaliyeed meel kasta ay joogan adduunada daafaheeda waxaan uga tacsiinaynaa dhacdada dhibka badan ee soo bilaabatay xalay ilaa saacadan aan joogno waxay ka harsan yihiin dhacdadaas oo ku saleysnayd dhagar qabalyaasha al shabaab ururka argagixisada ah markay soo abaabuleen howlihii ay soo abaabuli jireen qaar ka mid ah oo ay magaalada soo galiyeen laba gaari oo qalabka waxyaabaha qarxa lagu soo buuxiyey ayna ku qarxiyeen laba meeloodo magaalada muqdisho ka mid ah halkaas oo ay ka dhalatay runtii dhibaato aad iyo aad u baahsan oo dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan oo guryahoodii jiifo dukaantoodii joogo goobihii ay ku nasan lahaayeen fadhiyo ay ku baabi'iyeen arrinkaas oo runtii aad iyo aad u xanuun badnaa oo ay sameeyeen dhacdadaas intuu ku dhimatay intuu ku dhaawacantay ayaan guud ahaan Soomaaliya uga tacsiinaynaa gaar ahaan eheladii dadka dhaawacan ama dadka dhintay ayaan ka tacsiinaynaa waxaan rabnaa bulshada Soomaaliya meel kasta joogto inaan la wadaagno arrimahan sida ay yihiin iyo xaqiiqada iyo waxa ka dambeeya ugu horeyn falkan waa fal argagixisa ah waa falal aan hore u sheegnay in hadafka laga leeyahay ay tahay qof Soomaaliya oo dantiisa hayso in dantiisa ama noloshiisa la gafsiiyo aan hadaf kale lahayn meelaha hadda ay soo bilaabeen waxaa ka mid ah guriga ka mid ah suuqa ka mid ah lama beegsan xataa meelaha ay gardarrada ku beegsan jireen dawladdu ay leedahay amba ha noqoto maxkamado amba ha noqoto xarumo booliis amba ha noqoto wasaarado oo iyaga nafsadooda beegsigooda uu gaf iyo gardarro ahaa iyo diinka fogaasha xataa kuwaas ma aanay beegsan waxay beegsadeen dukaamo laga adeeganayo waxay beegsadeen guryo la jiifo waxay beegsadeen waddo la marayo waxay beegsadeen dad nolol caadi ah haysto dambiga ay dadkaasi ku jireen waxay ahayd nolol baa u shidnaa nolol bay haysteen waxay tarjumo ka ahaayeen rajada Soomaaliya ee soo laabanaysa waxay tarjumo ka ahaayeen dadka Soomaaliyeed ay ugu soo kalsoonaanayaan oo isku soo aaminayaan dalkooda waxay tusaale ka ahaayeen dhirashada ganacsada Soomaalida ay ku dhirinayso saacadda ka dambeysa maalmo maalinta ka dambeysa inay xoolaha iyo adduunka kale ku isticmaal lahayn ama ku maalgelin lahayeen inay dalkooda ku maalgashadaan arrimahaas dhagartaas ayaa timid dad bay ku waxyeeleeyeen dabcan dawladda Soomaaliya waxay had iyo jeer ku hawlan tahay kana shaqeysa kow dadka Soomaalida inay nabadooda ka shaqeyso amnigooda amaankooda ka shaqeyso iyo wax ka soo horumar u noqon kara amniga laga shaqeynayay ciidamada sida gaarka ugu tababarnaa oo loogu talagalay ayaa ka howlgalay runtii waxaan rabaa xog muhiim ah dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan in la wadaago waxaa suuragal ahayd in muddo intaan aad iyo aad uga kooban lagu soo afjaro arrinkaas laakiin sida lagu yaqiinaba waxay gaashaan bani aadam ka dhigteen dad Soomaaliyeed oo waxba galabsan waxaan hubaa inaad muuqaalo badan oo aad la wadaagi kartaan ay jiri doonaan dadka daawadayaashiina muuqaaladaas oo muujinayo dhalinyaro Soomaaliyeed oo saraakiil ah oo soo badbaadinayo duqeyti Soomaaliyeed oo nimankaasi dabxirka ay u isticmaaleen ay soo furnayeen civilianka faraha badan ama dadka madaniga ah oo aan ciidanka ahayn oo meesha ay gaashaanka ka dhigteen soo badbaadintooda ayaa xaaladda dheeraysay dhanka kale waxaan rabaa inaan dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan aan xasuusiyo annaga iyo shabaab dowladda Soomaaliya iyo shabaab ma aha wax loo garraaqi karo rag shalayto waxay soo abaabuleen saacadahan iyo ka hor iyo maalmo kasii horreeyaba gawaari waxyaabaha qarxo la saaro oo dalka la keeno oo markii uu qarxo xigtadeeda ay noqoto in qoryo iyo rasaas inta la qaato meesha uu ku qarxay dadkii wixii haray iyo deeqdii wixii u hartay lagu baabiyo iyo ciidamadii dowladda oo hamigooda uu yahay kow inaan arrinkaasi imaan oo gaarigaas meel kasta looga hortago oo dadka iyo amaan helaan oo goobaha magaalada ka baxsan iyo goobaha gudaha magaalada dhexdeedaba ay uga hortagaan ay ku celiyaan haddii ay dhacdo inuu soo jiiro sidii xalay timid dhacday oo taleex maxaan ku idhaahdaa jackpointiga ah ay soo jireen laga hor yimaado oo haddii ay meel gaan looga daba tago oo waxa ugu horreeya laga shaqeeyo ay noqoto in dadka ku waxyeelooba hadday dhaawac yihiin lasoo qaado hadday bad qabaan lasoo badbaadiyo iska dhicinta nimanka la iska dhicinayana ay noqoto mid lagu miisaamo waxyeelada waxyeelo la'aanta dadka ay iyagu gabaadka dhiganayaan waxaa laga yaabaa ama sawirkaas dadka Soomaalida inuu macno badan u fasiri doono markay arkaan sarkaalka Soomaaliyeed wiilka Soomaaliyeed ee waayeelka Soomaaliyeed ee markaas ay ugu horeyso gacanta ka soo qabanaya soo badbaadinaya iyo dhagar qabayaasha dad aanay garanaynin meesha ay joogaan iyo nooca ay yihiin soo maagayo hadafkoodu uu yahay dil iyo dumin iyo dacdarayn
baraha bulshada marar in badan waxaan ku arkaa iyadoo lagu eedeynayo dowladda Soomaaliya ee dhacdooyinka noocaan markay dhacaan. Waxaan jeclaan lahaa dowladda Soomaaliya waxyaabaha ku hawlan tahay waa fara badan yihiin. Waxaa ugu horreeya in dadku nool ay helaan, inay dadku amni iyo ammaan ay helaan, inay dadku hoob amba rajo ay helaan. Mas-uuliyaddeennu waxay ahayd intaanay arrintan u dhicin inaan ciidan badan ku fidinay dalka afartiisa gees. Magaalada Muqdisho maalin kasta ciidamo aan soo tababarnay iyo tiro cusub ayaan dhignay. Hadafka aan kaga leenahay ma ahan inaan hadday meel galaan ugu celin, laakiin waa hadaf ka hortag ah inaanay soo gudbin. Waxyaabo badan ay soo gudbin rabeen waa laga hortagay. Waan ogsoonnahay, waa garowsannahay, dadka Soomaalidu ka dabatag nagama rabaan iyo daaweyn, waxay naga rabaan ka hortag iyo joojin. wax kasta oo dowladda Soomaaliya ay heli karto arrinkaasi ku wajahan yahay. Tababar ciidan hadday noqoto, qalabayn hadday noqoto, kharash ku bixin haddii ay noqoto, miisaaniyadda cad weyn looga qoonday haddii ay noqoto, waqti gelin madaxda ay waqti gelisa haddii ay noqoto, arrinkaabu ku wajahan yahay. Waxaan rajaynayaa maalinba maalin ka dambeysa inay kasoo reynayso. Waxaan rajo ka qabnaa inaan gaari doono maalin falku intaanu dhicin ay ciidamadeenna si dhammaystiran ugu wada guuleystaan oo magaaladan iyo magaalooyin kaleba aan nabadayno. Waxaan rabaa dhanka kale dadka Soomaalida inaan la wadaago, ha annaga dowladdu baan nahay, ha dadaalan ku jirnaa, ciidamaan tababarnaa, waa qalabaynaa, qalabku uma dhammaystiro. Waxaan rabaa inaan dhammaystiro. Tirada aan rabno ma gaarsiiso. Waxaan rabaa tirada inaan gaarsiiso. Dhaqaaluhu uma dhammaystiro. Waxaan rabaa dhaqaaluhooda inaan kordhino. Laakiin dhanka kale bulshada Soomaalida waxaan rabnaa inaan la wadaagno inay dowladda iyo ciidamadaba gacan ku siiyaan in arrinkaasi wax laga qabto oo dhagarqabayaasha ay wax ka qabtaan. waxaan kaga jeedaa shabaab wax laga cabsado ma aha, waxaan looga cabsanayn cid haddii aad la dirirto iyo haddii aadan la diririn iyo haddii aad dayso iyo haddii aad qabato marna aan kugu daynayn, oon daayari kugu dhaafayn, oo duqeytinimo kugu dhaafayn, oon dhalinyaro sibilnimo kugu dhaafayn, oo ciidannimo kugu dhaafayn. wax dadka Soomaalida ay uga badaan oo aysan uga qayb qaadan ma imaan karto. waxaan rabnaa qof kastoo Soomaaliya waxaad ogaataa jidka markaad maraysid amba gurigaaga aad ku jirtay aamin ka matid shabaab. kugu xurmayn maayaan inaadan la dirirsanayn, kugu xurmayn maayaan inaad birmageyda tahay, kugu xurmayn maayaan inaad caruur haysatid, kugu xurmayn maayaan inay dadku dad waayeeloo cajisa ay yihiin. sidaas daraaddeed waa cadow annaga dhan noo socdo oo nolol qof nool iyo meel noolle ka jirto iyo nal shidan cadow ku ah. sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay saf siman Soomaalida inay wax uga wada qabato, dowladduna ay horseedi ka tahay arrinkaas. wixii su-aalaha baan idinka jawaabi doonaa. waxaan rabaa kale inaan idin sheego saacaddaan idinla hadlayo arrinta sooma dhammaan, laakiin saacada ka horreeyaan soo dhamayn kara. waxaan kaga jeednay sivilyaanka iyo bulshada meesha ku jirta oo iyagu aanay dan kale ahayn inay xabadda iskaga dhigaan, annagu inaan xabadda isu dhigno oo ciidamadeena xabadda ay isu dhigaan oon iyagu soo badbaadinaan ku mashquulsanay. waa ku guulaysanay dad maanta ku hoos jira ma jiraan, laakiin howlo ciidan ayaa meesha ka socda. waxaan rabaa inaan idinku soo gabagabeeyo Soomaali meel kasta ay joogtaba, amba waa soo qabanaynaa amba waan dilaynaa nimanka meesha ku jira. waa mahadsantiin.